لله وإنا إليه راجعون إلهي سبحانه وتعالى وحن لبرينا أبهي يو سلطان محمود حمد الله يو دكتور آدم وأنا أقول لها سيقارة صحيحة إن إلهي سبحانه وتعالى لما أنتو وكتابك بيمين تكسيه إلهي سبحانه وتعالى وجنة الفردوس وكون من نيستو أيان إلهي وكبرينا أنت أمريكا لقيني ما دور موحن شعلها إنا نوغوه الرين ملحوينها جمهورية الصومال مدونة مصبيحي عبدي إيو قدقي وصاري ملحوينك وحوينك وقدوميها كاها إيو أعدادي وزيرها كم كتر سنة قدقة يلا قدوميه مرودة شاح إيو ميرك مقالة وحسدو كلا أمهر علينا يا قدومي باشي ورمتي صاحب يأهل بعض النهاي سجن آدي آبان وهم هاد علينا كلمات كي طيب كها يسرع الشيء إن لسي سامحه نروح إن شاء الله هنا لما ضدك شعبك رهر بيسا يرسو مالا أنت با أنا ما هاد نظرك سوق طيب قلي أسكن كسوق طيب قلي سواح القامة إلا ساك مركز سلادي سواح لقى سواح بحي هيجن كها آبان كم هاد علينا waxaan sidoo kale jeclaynaa inaan u hadalno ciidamada amniga haddii yihiin ciidanka militariga haddii yihiin ciidanka booliska haddii yihiin traffic-ada intooduba dhamaantood waxaan jeclahay inaan halkan iyagana u mahadcelino sugidda amniga iyo sidoo kale inay ka qayb qaateen oo runtii door faa'iido leh ka qaateen waxaan jeclahay kale inaan u mahadcelino gudiga doorashooyinka oo iyadoo maanta loo ballansanaa in la bilaabo launching-kii inay dib u dhigeen aada iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa idinkana inaad nagu xiqaanteen nagu ixtiraamteen ilaahay subxaana watacaala idinkana idinka jazaa siiyo dhammaan saxaafadda iyo cid kasta oo ka qayb qaatayba waxaan leenahay ilaahay idinka jazaa siiyo jazaakum allahu khayra aniga aabahay aabba kaliya muu ahayn laakiin waxaan ahayn saaxiib marka runtii maalintu xanuunsaday ilaa maanta aniga saaxiibkay ayaa runtii iga maqnaa xad oo maan helin fursadii aan jeclaan lahaa inaan 16-kii sanaed ugu dambeysay aan helo waxaan xasuustaa maalintii uu ka shekeeyey madaxweynuhu markii lagu xukumay keligii baa joogay oo maxkamadda badbaadada markaa ku sugnaa waxaa iyaguna ila joogay xaaskii cabdi ismaaciil duse maxamed aadan ban cabde ina maxamed halac oo axmed maxamed halac walaashii leyla intaas ayaa ila joogay markii lagu dhawaaqay cid kale may joogin waxay ahayd runtii mandar aada u waxaana la yaab la waxay 7-dii February 1988 markii aan kasoo baxay aan u imid awoogii Allah yarxamu Jirdo Xuseen iyo gurigii aan imid ee caruurteedii yareereedo iyagoo yacni hoos u ooyaya aan u sheegi kari waayey in aabahood uu maxaa la yidhaahdaa dilka lagu xukumay dilka lagu xukumayna waxay ahayd dil aan wax kale laguma xukumin maxaad yacni aad isu hortaagtay sidaa uu madaxweynuhu sheegay ay ahayd alxamdulilah rabbi alcaalamiin maanta iyo maalintii waa laba maalmood oo aada u kala duwan maanta waxaa aniga farxad ii ah inaan caruurtii aan walaalahayna ay joogaan oo barbarkiisa taagnaayeen ilaa maalintii waxaan usaday ilaa maanta oo ayagu runtii ahaayeen dadkii maxaa la yidhaahdaa hayey maalinta iyo maantana maalaba maalmoodu aada u kala duwan bay marka ilaahay subxaana watacaala isagana ha u naxariisto annagana runtii aabo wanaagsan walaal wanaagsan wuxuu ahaa baari wuxuu ahaa zowj wanaagsan wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan wuxuu ahaa macalin wanaagsan tarbiyad wanaagsan leh ayuu ahaa oo dadka ay u wada siman yihiin marka annagana waxaa naga baxay
qofka caynkaas naga baxay ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigayga adkeeyo dadka soomaalidana meel kastay joogaan waa usoo wada ducaynayeen ilaahay subxaana watacaala ducadiina allah idinka wada aqbalo waana ku mahadsan tihiin jazaakum allahu khayra. idinkoon safar iyo socdaal gelin magaalihii suuqna tegin markaad sarriftoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sarriflaha cabdinaasir kaga sarrifo saacad kasta sarriflaha cabdinaasir tixirka ugu fiican ee suuqa noocyada lacagta oo dhan idinkoo adeegsanaya lambarada saadka iyo iidahabka ee halkan idinka muuqda haddaba ku xidhnaada sarriflaha cabdinaasir oo kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.